السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داود يا الملك استو جوجتان كسو دواده وركي تلفزيون كيستار ويدين كي من دونا حرنتي سوغودا مغالده هرغيسا وركنا waxay idin soo tibin doona aniga Cismaan Axmed Cismaan qodobada ugu door korinaad warkay ku daawan doontaan daawadayaal waxa kamida wafti ballaaran oo hoggaaminaya madaxweynaha ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Seelici oo ka mid ah musharaxa madaxweynaha xisbiga kulmiye ayaa si weyn loogu soo dhaweeyay magaalada Boorama ee gobolka Sowdal. Saldhig u dhowda ka daweyna magaalada Muqdisho waxa ka dhacay qarax ballaaran oo ay ku dhinteen in ka badan 20 qof. Magaalada Burcana waxaa lagu soo gabagabeeyay shir magaaladaasi uga socday laba beelood oo wada dega magaaladaasi. Deegaanka Goreega oo ka tirsan gobolkaasi Gabeleyna waxaa lagu caleemay saaray Sultan Abshir Xasan oo ka mid noqon doona salaadiinta waaweyn ee Soomaaliland. Hay'adda culimada Soomaaliyeedna waxay baaq ka soo saareen abaaraha xoogan ee ka jira Soomaaliya. Wasaaradda waxbarashada Jubbaland waxay shaacisay inay bilaabi doonto imtixaankii dugsiyada kala duwan ee maamul goboleedka Jubbaland. Magaalada Muqdisho weli waxaa ka socda doorashada xildhibaanada aqalka sare iyo kuwa hoose ee Soomaaliya. Wararka dhinaca caalamkana waxaa ugu waaweyn qaraxyo ayaa ka dhacay magaalooyinka Qaahira iyo Istanbul, sidoo kale magaalada Nairobina booyad shidaal sida ayaa ku qaraxday. Daawad yaal, intaasi waa qodobadii warka. Haatana ku soo dhawaada wararkeena fidsan, balse intaynan u gelin wararkeena fidsan aynu ku wada nasanno qadarada ee bulshada.